على صعوبتها من الكستوى الدولية كجوكتان وشكرني في أن هذه رؤية يضو كرين نعضة أي أن يادو أدكتهاي شكرا وحاقون نقوة ويل فلسطينيا أو مركز ورر اسمي ذا من الجيستي أي وررك وحاكتنا لنا إياه خسارة أدو بلارا أو نفيت نين إسرائيليا أو مركز قويسسك وغمة عدير إسرائيل كان شيء قد يدى سهيونية دونا نيجا يلوح أي فرنضو أي وركاس وحا وكنا لنا يا فكر مسكحني سكنه عرنية فكر كاس وحا وقدم بينتنا يا إنو لغضة شخصيات كمان تدوني ذا كلهم إيه سيدة وين وقرنا يا قد يدى فلسطين إيا مدح بناني ذو ذا إيه سيدة مر وقاري لهايين قمنيبو آياتين كوذون أيقو أي قروذين أغا نقول لهايين نول كوذان الشرف إيا كرامة إيا عزي أي ونورا لهايين عالم كإنتي سكرنا أي وحلق يمسل لهايين حتى ما شخص قال إنت على مجيء سيدين شيخين سيدو كان شخص قال روح وآمسي يا إسرائيلي قا تضمدي بشي أكتوبر أورك حماس وارك يكو قادين إسرائيل سنة كي تقال لما يكون يا صدح يا لباتنكي إن أي أورك فلسطينيين تو يا حماس أي مركز أهايين داد حبسي كجرة دابا دينا أو دان جمسلي أو حبسي كم حسني واسو أسو هذا الكون نقايا قرأ كون يلا بدل بقول إسرائيل تعال الدنيا من سيهاي أنت هذا بدل اللي يدي شيء حكومة إسرائيل كدي مركي أي أمركم بحسي وحلو يقانه وأمرك رئيس وهذا الكون جاية حنا بل داركتر أو آه كم واحد قفاشي هي كان لقفاشي ما نكتني جه لودر شخص قال أو تاريخ فوق لإسلام راحان تاسنا فعل هي قول بإنه فلسطينيين قرب استاجوا قد يدوا ذا كنا بيان جدير يجد قبل أسبوعي أي شركة إنه ما أنت أي دارن تاعي وشركة هي سجارة لوقت يدي لجوبته حتى ما داود يال واسطة كمبيش التمرات سنة كلا ما تكون يا عفري يا لباتن كواحد داود يسام بريد سومالي تي في وبرنامج كذي صباح ولاكسن سومالي محمد مايرم وحوالد عسرة وحن تدي قلبي ذا ومد سومالي وحياة عام كتاعي أذيك وفنانته يو أمانته كان يسكارك ماي ريميت وقعنت ديجيتالك كحوالة دا أمل كعم فرنك سودواد هذا وكلا سودقا جوجل بلاي عن أب ستور ماي ريميت أب وسودواد سكسون أدونا سنة خياري هذا ما توصيلو قد قل له ميكو بلد إبراهيم وحويان وانين إسرائيلية إسلام رأحان تاسنا أووغي إبراهيم وحاوها نينكي إسرائيل مركي لو قنصدي إنهي مدح بنانتهي أو أي حرتهي نينكي صحيحي أيوها إندبندن كودا أما مدح بناردو دا نينكي قليكا قدروغي حالكا وحان كان قران إلا قويسكا وكسو جيدو مهيما دعو إسرائيل ليهي أبيهيس أساقا لفتيسو وحاوها سرقال سراء أو كاقيم قاتين دقالو ووينو تاريخ دقالي واجي دبر الله أقول صلي على فلسطينيين تعيوب حيان أبو سلام أبيه نبت قليلا أما أبيه بعد جوب كان نبت قليلا أساس يكون هبون تاعي أي لو بحي نكره دب وحوى من سي هاي لعذاء السنة كلها عذاء قويس كيسة أوجد إنه مركز نرشي سي أنت هرتين تاجر فلسطين ونقضه أنت أي جوب اللي ما كان جاري أنا سنة أما سنة قد لقى قليلا تاريخ فوق يولي يهي او كسو بلعبة تكون سغال بقرية لبي يسيديتن كي دقال كي لبنان وور هالكاس او دقال كا او كاقيم غاتي اسكري اسرائيلي روها مركي دقال كي واركي يسيدي وحون عين ايو بلدي اما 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 وحيالها هالكا اللو حرتي اذا مضو اي بحيانا دان سيكارو نراهنو ايو توريا قاشن كارو كنداريا اونا توريا مركاس ايو نكتغي اذا مضا اسرائيل لكن اسبدل كوحا او بلعبان بشي سغالات سند كي كل سغال بقول إيو سغاشن إيو تدوبادي قبر يرؤو أبتي أو يهي أو صدح إيو تمنجرأ أيا وحا أي كل من يساقرح اسم نظامنا أو فريي ويلنا اللي يراها أو فلسطينيا دمان إنو مركي يقوه الرئيسي أيا ديمو فريستي أيا يجري حرونك إسوه قاري قبرنا نبتيقه وحانمتي أوغاد بان وحان إسوه ديمو يجري Why are they doing this? محاي إسكو قرحين أيا محاي نورد دينا ليان محاي قد قال لما يان
ومحي وحن دتك وضع مركز إن أي فعل هذا جيستان سببته وهو محي كن سقال بقول أيو يري سقاشني تضبطي إلا أي سنة كيل لبدي يكون جو يا جامع أوران عنده وحبه مشيجين لكن هل كان أيوه بفكر كاس يجرع أي أو وحن مركز دراسين يا فلسطينيين ده إنك سويتي بالنايل عن كل وراء أيو يري جروسلم هذنا فلسطينيين أنا دش إسكارك نماهري شه إيه شاك أنا ما نحمرين حالك نواسة قرتي نوامحي محد ولا دير ريسان مرة وفرصة دارسو إيه مشور تجرينين ما يلا عرف رنينين أي فرصة دي كتبين سنة كي لما يكون أيو وح أو يري أنا جو جوا سان دييغو دالك مريكن كاليفورنيا أي مركي جور ريسي وح على قبته أيو يري إنت مركي جور ريسي وح على كل ما أيو يري dad ayagu falastiiniyiin oo qadiyada falastiin dunida ka iibinaya oo u ololeynaya falastiiniyiinta tacdiidaha loo geystay dhulkooda la boobay ee dhulkooda la haysta ka hadlaya hadii aan kulanka ka qayb qaatay guriyahoodiina mid ka mid ah antiga iyo goobii wax lagu qabanayay markii ugu horeysay ayay indhuhu ii furmeen ayuu yiri oo wixii ka horeysay dambarkiisa hayuuriyadda la isiiyo dunida ma kamaan warqabin falastiiniyiinta wax waran ka hayay malahan marka ay gartooda soo bandhigeen oo si wacan u dhageystay ayaa waxan gartay ayuu yiri baantii la igu dhurayay iyo barabogaadadii tan iyo intaan dhashay ee la cabsiinayay ayuu yiri sahayuuriyadda in ay ahayd wax aan haba yaraatee sal iyo raad aan lahayn ayuu yiri waxaan karo xaqiiqsaday ayuu yiri marka falastiiniyiinta la geystay 1948 dii israa'iil in dadka marka loo geystay gabad fal aan la soo koobi karaynin taasina waxay ugu dhalisay ayuu yiri gabi ahaanba inaan sahayuuriyadda cawda barqadii u jaro oo aan ka diga rogto markii aan dhegaystay ayuu yiri garta falastiiniyiinta iyo siday u garaqsanayaan doodoodu waa maalin iyo habeen oo kale oo wax la qarin kara maaha maalintu waa caddahay alaylu haa kanahaari soomaada maqli jirin is just like that ayuu yiri waxaan ii soo baxday ayuu yiri dadkan in loo geystay xasuuq ba'an oo aan loo kala aabba yeelinin in loo geystay ayaa iga soo baxday ayuu yiri 48-dii yagleeladii israa'iil liigoodana lagu banaystay dad fara badanoo markaa la barakiciyey waana sababta go'aanka qaraar inaan sahayuuriyadda cawda u jaro aan markaa go'aanka uu ku salaysan yahay iyo waliba mid kale oo kaas garab yaalla oo aan kaga garnaqayo tacdiyadii loo geystay shacabka reer falastiin inaan ficil ahaan iyo qowl ahaan wax uga bedelo taas oo aan markaa go'aan qaatay in aan markaa garab istaaga shacabka reer falastiin inta aan noolahay inta ay ka gaarayaan gobonimo iyo madax banaani iyo statehood ama ugu yaraan ay dadkii falastiiniyiinta ahaa ee dhulkooda aynu boobnay 1948-dii ay dib guryahoodii ugu soo noqdaan daawadayaal Brit Somali TV halkaan waxaynu ka soo daynay oo barnaamijkan markuu dhamaado dadkiina yaan arkin fursada jecleen u siino gabar Israa'iiliyada ayada laftigeedu oo tiri Israa'iil muddo dheer baan ku noolaa dib dambaro ugu noqon maayo inta dadka falastiiniyiinta ah ay weli dunida ku nool yihiin oo guryahooda aynu xoogga ku deganahay mafaatiixdoodii ay weli haystaan dib dambe Israa'iil ugu noqon maayo ayay tiri waxba yaala hadalka ugu daaliina aynu horey ugu socono mar kale soo dhawaada ama intay guryahooda dib ugu soo noqonayaan ama gobonimo ay ka gaarayaan in aan markaas garab istaaga ayaa iga go'an waxa uu yiri sahayuuriyadda iskuul sare ugama soo bixinin college no warkiisa iyo jaamacadda laakiin waxa igaga filan ayuu yiri waxa aan arkay maqlay markhaatiga u ahaa iyo aniga og ayuu yiri sida ay markaa dadka sahayuuriyadda dhiigga iyo dhuuxa ay ka gashay ay u fakarayaan marka rajo kama qaba ayuu yiri arrintaas laakiin waxaan rajo ka qabaa falastiiniyiintu inay guul iyo gobonimo gaaraan maxaad samaysay ayaa la isweydiinaya ninka aanu ka hadlayna daawadayaal waa shaqsigaa weeye goor ayaanu soo dayn doonaa cimaamadii falastiin ayuu qabaa taytalka korku yaalla waynu eegi doonaa calanka xornimada uu sheegayo iyo rajada waynu imaan doonaa goor dhow haddii ilaah yiraahdo waxa uu yiri halkaa marka ay maraysay markii ugu horreysay waxaan aaday ayuu yiri falastiin ninkaanu qudus waxa uu yaqaanay waagi hore dhul israa'iil ay leedahay haatan waxa uu leeyahay waxaan aaday falastiin ayaan aaday ayuu ku yiri israa'iil baan aaday kuma oranin falastiin ayaan aaday yiri halkaas oo aan ka bilaabay ololahayga ka bilaabay isla mar ahaantaasna tacadiyada aan kala kulmay ayuu yiri iyo markaas dhibaatooyin kale laamaha ammaanka oo isku dayay inay iga hor istaagaan kambaynka anigu markaas halkaas aan ka waday dabadeedna waxaan u diga rogtay ayuu yiri inaan waraysiyo bixiyo caalamkana la hadlo asaga waa israa'iili maraykanna ah
marka labadii luqadood buu ku hadli karaa taasina waxa ii sahashay ayuu yiri markaas in aan carabka wareysiyo siyo buugaag aan qoro waxaan qoray ayuu yiri buug gacan ka baxay ee soo baxay 2006 ee la yiraahdo The General's Son The Journey of Israel to Palestine buugga waxa la yiraahdaa The General's Son jeneraalkii wiilkiisii iyo safarkii Israa'iiliga oo Falastiin ku tagay 2016 ayaa qoray uu yiri sidoo kale 2018 waxaa soo saaray buug kale oo la yiraahdo Justice The Story of the Holy Land sheekada ama taariikhda ciidda barakeysan iyo weliba Shanta Foundation ay ku dhisan tahay 2018 ayaa soo saaray uu yiri si aan markaa caalamka u gaarsiiyo falastiiniyiintu xaaladay ku sugan yihiin iyo tacdiidaha loo geynayo aniga oo zionist ahaan jira ayuu yiri qoyska ugu sarreeyada ka dhashay sahyuuniyadda aabihii waan u imaan doonaa awowgeyna uu ahaa ninkii saxiixay madax banaanida israa'iil markii lagu dhawaaqay haddii anigu aana ka dhiininin ka garnaqinin aana falastiiniyiinta garab istaagin yaa kale oo garab istaagaya ayuu leeyahay si degan oo naxariis iyo jawi ay ku jirto iyo baashaal ayaan ugu noolaan kara ayuu yiri Maraykanka iyo Israa'iilba anigoo buuq iyo qaylo dhex gelin waxaana ka doorbiday ayuu yiri inaan cod u noqdo kuwa ayagu codka aan lahayn ee reer Falastiin ee tacdiyadaha loo geysanayo dawada yaro idin soo dhaweynayna meel kastoo dunida ka joogtaan haddii aad Brit Somali TV hore ugu xirnayn waxaan kugu dhiirrigelinaynaa inaad rukubataan saan idinka waxba idiin seeginin anakuna taladiina iyo tayadiina ugu faano kaaliska waayahay haddaba wax yar oo ku saabsan aabihii haddii ay loo eegno iyo taariikhda uu leeyahay aabihii waxa uu ka qayb qaatay 1948 oo asagu uu ka dhiidhinayo weerarkii dagaalkii Israa'iil iyo Falastiiniyiinta dhex maray ama waxay u yaqaanaan ama loo yaqaanaan ilaahde Israa'iil Arab War loo yaqaano 1948 yegleeladii Israa'iil aabihii waxa uu ka qayb qaatay dagaalkaas sidoo kale asagoo General Salah waxa uu ka qayb qaatay dagaalkii lixda cisho socday ee 1967 ee markaas Israa'iiliinta iyo wadamada dhowrka ee carabeed u dhexeeyay aabihii dagaalka wixii ka dambeeyay waxa uu diga rogtay mid markaa nabadoon ah oo asagoo isku dayay markaa Israa'iiliinta iyo Falastiiniyiinta inuu isku soo dhaweeyo asagoo markaas si gaar ah ula shaqeynayay PLO Palestinian Liberation Organization wixii la oran jiray si kastaba haahaatee golaha wasiirada Israa'iiliinta ayaa ku gacansiiyay kadib markuu dacwo dheer iyo baaritaan soo kadib markuu baaritaan dheer soo sameeyay oo uu ku eedeeyay ciidamada Israa'iiliinta dagaalka 1967 inay geysteen tacadiyado iyo war crime mar allaaliye markay dhagaha iga furaysteen waxa uu bilaabay in uu markaas si bareer ah oo public ah oo cad uu Israa'iil markaas afka weerar ugu qaado oo meel walba la soo istaago arrimaha soo socda in lasoo gabagabeeyo oo kow ay ka mid yihiin Israa'iili military occupation in la joojiyo dhulka Falastiin ee la haysto dhanka galbeed ay kow ka tahay laba Gaza ay ku xigto Sinai oo ah markaas xuduudda u dhexaysa Gaza iyo dalka Masar u dhexaysa iyo Golan Heights oo Syria ka mid ah sidoo kale waxa uu ka ololeeyay kala dhiidhiyay si weyn Israa'iiliyiintu dhul ballaarsiga ay wataan 1996 ayuu aabihii dhintay haddaba daawadayaal muuqaalka yarka aynu eegno wax yar oo ka mid ah dabadeed aynu isku dayno dul istaagno halkaan wuxuu ku sugan yahay jaamacadda Washington halkaas oo dabadbax ay ka socdaan ardaydiina markaas ay halkaas ka dhisteen buulalka yararka idiin muuqda ama teendhooyinkaas oo markaa caalamka ay doonayaan in ay tusaan tacdiidaha falastiiniinta loo geysanayo hoosna waxaa kaga qoran calanka xornimada iyo weliba baadigoobka rajada oo la baadigoobayo waxa uu qoorta ugu xiraya calanka Falastiin qoyskiisii eheladiisii qaraabadiisii iyo weliba noloshii raaxada badeeda uu ku noolaan lahaa waxa uu ka doorbiday inuu cod u noqdo falastiiniyiinta madaxda carbeeday warbaba haysa barnaamijka reer Yimaaley daawad ee xilli calanka Falastiin dunida uu ka noqday calanka ugu caansan meel walbana uu ka babarayo sidoo oo kale daawadayaal sargaal sare oo horey uga tirsanaan jiray ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa sheegay waxa laga rajayn karaa falastiiniyiinta inay yihiin inay la dilanaan oo keliya maadaama dhulkoodii iyo ciidoodii aanu haysano waa soo hadalka u dhigaya si kastaba daawadayaal ha ahaato miko waxaanu ka garan karnaa sheekadiisa inay jiraan dad Israa'iiliya oo fara badan oo ka dhiinilaya tacdiidaha
dhibaatada loo geysanayo iyo waa dhiigga ku daadanaya falastiin gudaheeda iyo dadkaas oo doonaya inay xornimo iyo gobonimo ay helaan. waxaa jirta marka sheekooyin noocaana oo kale oo fara badan ayaa jiri kara oo anagu aanan ogeyn. hase yeeshee, waxaa jira shaksiyaad israa'iiliyiin ah oo Alan Pepe uu ka mid yahay iyo kuwo kale oo fara badan oo si weyn ugu ololeeya qadiyadda Falastiin, kana soo horjeeda tacdiyadaha israa'iiliyiintu ay geysanayaan maanta waxa Qasa ka socda ilaa ay 1948 soo bilowday awowgii ninkan haatan aanu ka hadlayno. waxa uu Israa'iil, waxa uu Falastiin yimid dhammaadkii qarnigii 20-aad ayuu yimid, haddana taariikhdaas iyagoo leh oo intaas soo jiray oo awowgii taariikhda uu leeyahay ayuu yiri Falastiiniinta xaqooda iyo xuquuqdooda ayaan u dagaalamaya oo ka dhiidhinaya. dad fara badan oo caalamka jooga ayaa si weyn u soo dhaweeyey maanta maalin Falastiiniintu ay ka taageero badan yihiinna haba yaraatee ma jirto, gaar ahaan da'yarta dunida daafaheeda ku nool. hadday ahaan lahayd wadamadan Yurub iyo Maraykanka anagu aanu joogno iyo weliba dunida inteeda kale, maanta maalin ay ka taageero badan tahay ma jirto, haddana xaaladoodu maanta maalin ay ka liidan tahay waayahan soo maray markaad eegtid xaaladda marinka Qasa ka taagan. waxaad daawadayaal daawanaysay Brit Somali TV waqtigiina qaaliga aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. intaanu middaan oo kale dib ugu kulmi doono haddii Allah awoodda la yiraahdo. Soomaali u jiida ceeb laftiina ka dhowracay nabadgelyo.